iskaashatada gaadiidka kala duwan ee gargaar ee loo yaqaano bajaajka isla markaasina ka dhex kala goosha degmada Taguwa Jaale ayaa maanta kulan la yeesheen maamulka degmada Taguwa Jaale kadib wada shaqayn ballaaran oo ay yeesheen shir jiraa'id oo mas'uuliyiinta ururkaasi gargaar ee bajaajleydu ay ku qabteen ayaa ugu horeynba Cabdi Guuray oo halkaasi hadal kooban oo ka jeediyay ku tilmaamay in maamulka degmada Taguwa Jaale ay guud ahaanba degmadaasi ay uga mahadnaqayaan wada shaqaynta maamulka ay maanta la gaareen iyo waxqabadka ballaaran ee mas-uuliyiintaasi iyadoo halkaasina ay hadalladu kooban ka jeediyeen waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Waxaan horta halkan hambalyaha uga diraynaa maamulka degmada oo dhammaystiran, gaar ahaanna waxaan gooni u hambalyeynaynaa guddoomiyaha degmada Taguwa Jaale. Hambalyaha u diraynaa sababta aan ugu dirayno horumarka maanta ku faananay intaasoo qof iyo intaasoo gaadiid isku keentay waa laabiga la sameeyay horumarka uu ka muujiyey degmada Taguwa Jaale. Haddaanu nahay shacabkii ka ganacsanayay degmada Taguwa Jaale ee ku dhex waday gaadiidka loo yaqaano bajaajta, faa'iido fara badan baa naga soo gasha, dhaqaale fiican baa naga soo gala, dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin gaadiidkooga inay ku shaqaystaan. Intaa waxaa noo dheer waxa weeyaan muxuu ahaa annaga oo si sharaf leh, maamul leh, iskaashato leh, dowladdana xidhiidh la leh oo haddii ay annaga qaar ka midi wax galaan isla markaaba sida ugu dhaqsaha badan leh in aniga warbixin isoo gaadhsiiyaan, annaguna inaan madaxda degmada gaadhsiino markaa fariinta. Muddooyinka laga joogo laba wiig bajaajyadu waxay yaaleen kaantaroolka magaalada, shan maalmood bay naga yaaleen. annagu haddaanu nahay markaa dadkii waxgaradka ee ka mid ahaa bajaajta ku ganacsanayay inuu arrinka wanaag noogu jira waanu dareemaynay, laakiin dad badan oo si qaldan u fikiraya ama aan fahasanayn nidaamka iyo shuruucda waxay u haysteen qalad oo baalaha iyagii baa laska xidhabay qaarlaay. Markaan lama xidhinna dhibaatooyin dhexdeeda ka jiray baa la saxayay, tiina waa la saxay, maanta iskaashita buuxdaa nahay. Markii hore waxaanu ka shaqayn jirnay magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Boorama iyo maxay ahayd Burco. Markii dambena waxaanu aragnay magaalada Taguwa Jaale siday maxay ahayd horumarka ugu tallaabsatay iyo xawaaraha ay ku shaqaynaysay aawadeed. Markaanu ogaanay iyo laami in laga sameeyey horumarkay ka mid tahay, awal xabad bajaajka laguma arki jirin. Markaa maamulka magaraasa xawligu ku shaqaynaya aawadeed ayaa bajaajyada oo dhan ay xagal isku soo wada biyo shuteen. Waxaanu ka sii rajaynaynaa maamulka maanta haya magaalada Taguwa Jaale oo ugu horreeya maayarka Shiine, waxaanu leenahay horumarka guddoomiye maxay ahayd sidaa aad ka sii wada. Waa horumar uu keenay guddoomiyaha degmadu Taguwa Jaale dariiqan aan sameeyey ay baana ku yimaadeen. In kana shalay imka uu samaynayaa waxaan leenahay guddoomiyaha aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, waad mahadsan tahay. Waa horumar magaalada ka xidha u soo biiray weeyaan, in way aad bay isku dhex socotaa. Marka insha allah waxaan leenahay waad mahadsan tahay howlahan oo cakirnaana ninka naga fudaydiya howlahan iskaashato hirgeliyey iskaashato imka dhaba maanta wey oo meelba laga ogyahay oo sharciyeysan oo laysanka meelba yaala weeyaan. Marka waxaan leenahay insha allah guddoomiyahana arrinkaa qayb weyn ka qaatay, aad iyo aad ma mahadina guddoomiyaha. Annagoo sidaa u kadeedan ayuu guddoomiyaha Ilaahay loo keenay, noo sii ahaada guddoomiye. Maanta inan baan u dhiibtay fasax buu na siiyey, waan ku shaqo tagaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa in xilligaasaa nagu yara yaraaday noo biiryo ilaa tobankana nooga dhigo, ilaa tobankaabeenimana nooga dhigo ayaan ka codsanaynaa. Ummaddana sidaasay danteeda ugu jirtaayo waxay wada suuqa ka soo bixdaaba waa sagaalka ilaa tobanka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.